magacaygu waa cumar cabdullaahi maxaan ahay xiriiraha bulshada wakaaladda biyaha magaalada garissa ee gawasco runtii dadweynaha maxaan rabnaa inaan ogeysino aan fariin u gudbino inaan ogeysino ma inaan fariin u gudbino roobab weyn baa waddanka ka da'ay rabaan hataa garissa waa arkaysin roob ka da'ayo marka dadweynaha maxaan u sheegaynaa inay iska taxadaraan si ay biyaha u kaysadaan waxaana ku codsanaynaa inay biyo kaysadaan maxaa yeeshee wabiga uu soo fatahi karaa ma hadda wabiga muu fatahin biyaha way kor bay u soo socdaan marka annaga dantaan ugu qasabtay inaan macaamiisheenna u sheegno inay biyaha kaysadaan sidii oo kale mudoror ay hagaajistaan ay biyaha ku kaysadaan maadaama hadhowto roobka hadduu intuu aad uga do waddanka dhinaca kore macnaha maun kenya muranga iyo meelahaas wabiga biyo badan buu keeni doonaa biyahaas hadduu keenana annaga biyaha waa yaraan doonaan marka si aan uga badbaadno biyo yaraanta dhici doonto fadlan macaamiishaayna maxaan u sheegaynaa inay biyaha kaysadaan oo ay taangiyaashooda ay buuxsamaan hadda biyaha wabiga uu soo buuxsamaa laakiin weli muu fatihin aadna muu sii buuxsamayn laakiin roobabka way dahayaan sidaan ii sheegnay kor bay ka dhigi karaan maun kenya muranga iyo meelahaas odhan bay ka dhigi karaan marka meelaha hadday ka da'aana wabigaas uu fatahayaa mar hadduu fatahana biyaha way yaraanayeen biyahana dhooqay noqonayaen biyahana soo saarkooda aad u adkaanayeen marka dadweynaha macaamiishaayna maxaa ogeysiinana ore garissa inay biyaha kaysadaan sidii oo kale fariintan aan maanta wadno maxaa ku jirtaa iyadana dadweynaha ree garissa oo macaamiishayna ah oo si wariska isticmaalayeen fadlan inay ka dhaafaan maanhoolyaasha ay ku dhexridayaan qashinka maanhoolka maxaa loogu talagalay si wareejka inay qashinka laga ilaaliyo oo biyaha wasaqta kale ay raacaan ma aha inaad adiga intaad maanhoolka aa furto qashin aa ku dhex rirto biyihiina ay blograstaan oo xaarkii iyo qashinkii o dhan adiga kuusoo noqto arrintaas inaad ka kaafto sinaan naga codsanaynaa midda kale oon u sheegayno dadweynaha maxaa weeye inay biilka biyaha iska bixiyaan aad bay muhiim u tahay biilka biyaha in laiska bixiyo waa la socotiin maantaba meesha prison agteeda laga shaqaynay sawiraha waawaa nila soo geliya waa arki doontiin marka arrintaasoo kale anagana qabsataa maaha biyo dadku ma diideen hadda meeshaase biyo karibu tombery biyo maya helin maxaana keente madenge baa biyihii cube taasna maxay nagu qasbi inay la ogaado dadka ay qabar keenaan marka kabacdi anaga meesha aan tagno hog aan ka qodno meeshaas aanu hagaajino marka kabacdiga dadka biyo helaan waa prisonka gadaashiisa waa meeshii maanta laga shaqaynay dadkana waa inay saa u ogaadaan midda kaleo dadka u sheegayno maxaa weeye webigan hadduu fatoho oo bannaanka u yimaado dadka intuu buuxo kadhexa dadka biyaha way yaraanayeen waa kuwa biyaha wabi ka imaanayeen laakiin boolaha biyaha way helayeen sidii a d c iyo bulaftiin ilaa diwaani dadka biyaha way iska sii helayeen laakiin hadduu aad intuu fatoho hataa meelaha la geli waayo xitaa meelahaas maxay noqonaysaa biyaha inaan istaajino maxaa yeeshee hataa qoladan korontadaaba ogolaanaynin meel biyaha ay soo fataheen oo ay soo gudbeen inay ay koronto ku shidaan maadaama webigaba uu magaalada qarkeed u yahay oo degaan ay toho meesha maxaa yeeshee waa lagu dhammaan karaa marka dadka arrintaasa ogeysiinaynaa inay dulqaataan baanu rabnaa inay arrimahan aan farahaynana ay qaataanna aad baan uga codsanayna hadda macaamiishatiina midda kale aan u sheegaya dadweynaha maxaa weye oon ku celcelinahay markastaba walaalayaal biilka biyaha inaad iska bixisiin qasab bay nagu tahay maxaa yeeshee waa xaaraan biyahaas hadda cabtiin markaas arrintaasaan dadka aanu ogeystiinaynaa